والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليها ما بعد عباد الله خطبتنا maanta waxay ku saabsan tahay maadaama aan bani aadam nahay bani aadamka wuxuu mar walba halis u yahay inuu gafo inuu khalad ka dhaco ama macsiyo uu ku dhaco oo ilaahigii abuurtay uu caasiyo oo cisyaan uu la yimaado annagu ka muslimiin haddii aan aragno qof muslim ah oo macsiyo ku dhacay maxaa nagala gudboon haddaan muslimiin nahay muslimka wuxuu noqon karaa caasi ilaahay buu caasin karaa macsiyo ku dhici karaa amthilada inta la eg iyo tusaalooyinka waqtigii nabiga maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo quruun al-mufaddala dhacay aad bay u badan yihiin waxaan ka bilaabaynaa xilligii nabigeena calayhi salaatu wasalaam nin baa jiray magaciisa waxa la dhihi jiray cabdullaahi naanaysna waxa uu ahayd ximaar naanaystiisu dameer bay ahayd naanaystaasi waxa loogu bixiyey laba arrimood midkood nin xoog badan inuu ahaa ama nin dulqaad badan inuu ahaa ninkaasi nabigu aad uga qoslin jiray calayhi salaatu wasalaam marka uu yimaado ninkaasi waxaa lagu imtixaamay inuu khamriga cabo khamrigu kabaa'irtu ka mid yahay waa dembi weyn waana macsiyo marka loo keena nabiga calayhi salaam xadkii buu ka oofiya waa la garaaca waa la iska diraa ninkaasi waxyaabaha uu cajaa'ibka ku lahaa waxaa ka mid uu nabiga uga qoslin jiray calayhi salaatu wasalaam suuqa markuu soo dhaxmaro waxyaabaha uu jeclaysto subaga iyo malabka iyo timirta iyo waxyaabaha macaan uu jeclaysto intuu dayn ku soo qaado nabiga u keeni jiray wuxuu yaa rasuulullaahi waan ku soo hadiyay hadiyadu nabiga ka aqbali jiray xoolaha ninkii lahaa markuu daynta u qabsaday intuu soo wado lacagtan ku soo siinay ana keen nabigu dulkan yaa rasuulullaahi alaabtan ku keenay ninkan baalaha lacagta iska bixi buu leeyahay waxaan ku keenay ninkan baalaha lacagta iska bixi markaas nabigu ku qosli jiray calayhi salaatu wasalaam lacagtan uu iska bixin jiray ninkaasi marka loo keeno oo garaaco saxaabadii indhahooda ku batay isagoo la keenay oo khamri cabay oo la garaacay ninba maalinta dambe wuxuu yiri ilaahay lacanadiisa ha ku dhacdo imsa jeer baa nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam soo kama xishoodin halkan la keeno markaasuu nabiga hadalka aad uga gubtay wuxuu yiri hana caladin wallahi waxaan ogahay buu yiri inuu ilaahay rasuulkiisa jecel yahay macsiyo ku jira laakiin nabiga wuxuu u qiray jacayl inuu ilaahay rasuulkiisa u hayo qalbigiisa uu ku jiro waxay u daliil tahay muslimka isagoo ilaahay rasuulkiisa jecel inuu dambi gali karo oo gafi karo adigana aadan ku xukminin maalinta in laga tiray liiskii wanaagga iyo muxuu ahaa saalixnimada in laga tiray inaadan ku qorin uu yahay laakiin muslim gafay inuu yahay qisada ka dheerayn abi mihjan athaqafi waagi jaahiliyada wuxuu ahaa nin khamriga aad u jecel heer wuxuu gaaray uu ka dardaarmo oo la hadla wiilkiisu yiraahdo idaa mitu fadfinni ila janbi karmatin yurawi cidami بعد موت عروقها ولا تدفنني في الفلاة فإنني أخاف إذا مت ألا أذوقها وحير هدان دنتو جيت كعينك وخمرة لقى سمي ميلك يا لاكتي سيقو حبال أنا هلك كدك سدا خمرجي مال بهجوية والصحراء أنت تقو حبار تخمر لا يقول عن هدان دنتو أدبو خمرج أجعله إلا حل عمر بن الخطاب خمرج أدو عابي جري دقالك قادسية سعد بن أبي وقاص وهو جامري ملك الجاري خمرج عبتان كي سنة لقى علم ولا قراعي ولا قراعي يا سعد وحنوصدي أمر وحكو بحي إلا حره إن السجل الإلالية نفتيسة قرع أي حد كان لقى إلاليه خمر جاب ربنا كوكو جرنا لقى عليه سلسلة بالله حلو إنك مال بالله السجل مير كيسي أصول لابتي يقول حرك المسلمين تي والله صاب بعصدي ودب أصول لابتي قبل سعد قبي ابن أبي وقاص وحنوصنا سعد قال كمونا قيب قليل يقول الله وحكو يري بالله إلهي بان كان قاضي يكفر سلسلة أن أكو حرنا فرس كابلقيه سعد وليه هنا يسوع دويه سيفان كنت دagaalamana ii soo bixi dagaalkan bangalaya hadaan dhinto waan shahiidi doona hadaan caafimaado oo aanoo nabad qaba aan dagaalka ka soo laabtane silsiladii la igu xiro sacad igu ogaa ana ku soo laabanay ana isku xiri doono ma balan ilaahay ba waa balan ilaahay bay ku tiri xargibe ka furtay faraskiina way siisay seeftiina way qaatay dagaalkii buu galay balaayo adag ba ka dhacday dad ba waxay leeyihiin muslimiinta kamid ah ninkan muxuu ahaa illa lagu ma ogeyn ninkan inuu heerkan soo gaaro halkan muslimiinta ka dagaalamay inuu yimaado naftiisa la badbaadinayo isaga xarig ku xirna qolo waxay leeyihiin waa golba waa gurmad madiina ka yimid qolana waxay leeyihiin may waa malaa'ig ilaahay noo soo diray qolo waxay leeyihiin waa nin abi mihjan u eg muuqaalkiisa laakiin hadda ninuu yahay ma hubno dagaalkii markuu dhamaado soo laabtay gabadhii uu yeeray wuxuu yiri hadda silsiladii igu xir waan soo guuleystay silsiladii baa dib loogu xiray sacad baa yimid oo wuxuu yiri bal warra dagaalkii ka waran bay tiri
nin muuqaalkiisa Abu Mihjan u agyahay ya maanta balaayo ka dhigay bayir meesha farasna faraskaygu agna uu dagaalamay laakiin ma garan kar meel Ilaahay nooga soo diray markaas ay tir waa Abu Mihjan laftirkiisa ninka saa sameeyay markaas uu tago wuxuu Ilaahay waxaan ugu dhaartay maanta kadib hadaad khamri cabtay inaan ku garaacinba guusha muslimiinta maanta aad u soo hooyisay wallahi inaan dib dambe ku taa markaas isaga neer wallahi inaan dib dambe khamri u cabeeninba waa qisa muhiima muslimka cisyaan buu gali karaa laakiin haddana qalbigiisa jacaylka Ilaahay iyo muslimiinta way ku beeranta Xaatib ibn Abi Balta'a Quraan baa ku soo dagay arintiis wuu hijrooday Madiina tagay Nabi Maxamed buu la tagay kaleey salaatu wasalaam xilligii la ogaaday in lagu soo duulay Maka la raba in la qabsado warqad buu soo qoray odayaashii iyo nabadoonnadii reer Quraysh uu kala hadlay uu leeyahay Maxamed buu idinku soo duulayay diyaar garowgiina hagaajiye gabar buu dhibo lacag buu ku soo wuxuu yiri Maka gee warqadan gabadhii timahay ku tidicday si aanan loo arkin waxyi ba samada ka soo dago Nabi Maxamed u sheegay in loo digay qolada safarka halka jooga gabadha la socoto qabiilka reer Bani Musayna ka dhalatay warqad bay wada uu Xaatib qoray loona qoray Quraysh timaheedayna ku jiraan laga soo saaro bal Zubayr ibn al-Awwam iyo Ali ibn Abi Talib qofka kale la socday Miqdaad ibn Aswad inuu haba laga yaaba ya loo diray way u tageen Ali wuxuu yiri warqadka waxa wadayay warqadan uma wado wuxuu wallahi hadaan soo bixin maryahan ka dhigayna markaas ay diiday in maryaha laga dhigo waxaad ogaanaysaa islaamka ka hor akhlaaqda way jirtay ولذلك النبي عليه الصلاه والسلام انما بعثت لاتمم مكارم الاخلاق gabadhu waa gaal waa mushrikad laakiin waxay diidaysaa in la qaawiyo akhlaaqdu way jirtay islaamkuna uu dhameystiray saadarteed gabadhu waxay ogolaatay inay warqadii soo saarto warqadii baa la soo qaaday nabiga loo keenay kaleey salaatu wasalaam warqadii buu nabiga akhriyay markaas uu u yeeray Xaatib usluub fiican buu nabigu adeegsaday kaleey salaatu wasalaam dambiga halkaas ka dhacay muxuu yahay marka waa khiyaamo qaran sirta ciidanka muslimiinta in la faafiyo oo cadawga loo digo waa khiyaamo qaran markaas nabigu yiri kaleey salaatu wasalaam ku yimid baa wuxuu yiri ma xamalka ala hada ya Xaatib maxaa arinta kugu kalifay inaad sirtanada faafiso oo ciidankana guushiisa hor istaagto gaalada u digtay maxaa kugu kalifay Xaatib uu ka jawaab wuxuu yiri ya rasuulallahi la ta'jal alay horta hay ugu degdegin go'aana degdeg ah iga soo saarin aan hadlo jaanis isi markaas nabigu yiri hadal wuxuu warqad horta waan qoray Qurayshna waan u qoray sababta uu qoraan ku sheego anigu waxaan ahaa nin magaalada Maka sheegad ku ah reerka degan ee Quraysheed kama aanan dhalanin xoolana waan ku lahaa guriyana waan ku lahaa aqrabadeedana magaalada ku nool yihiin nimankan kula soo hijrooday muslimiinta dhamaantood qaraabadooda degan meesha dadkii ay ka soo tagaan iyo hantidooda waxba looma geysto haday islaamnimadu ku badbaadi waayeen beel ahaan bay ku badbaadaan anigu marka waxaan jeclaystay maadaama aan ku duulayno oo loo socdo inaan hadaan nasabkii waayay iyo wada dhalashadii inaan beesha ka dhashay inaan abaalka waayay way abaalka iyagu ilaaliyaan hantida iyo dadka aan ka soo tagay inta waxa dheer anigu ma ridoobin islaamkana kama noqonin gaalnimaduna islaamnimada kama jeclin waxa kale inta dheer ilaahay uu ba ku gargaar warqadeeda waxay ku dhameeysan jirin baad maanta aan taaganahay adiga Quraysh ka awood roon markaas nabiga kaleey salaatu wasalaam wuxuu laqad sadaqakum ninka wuxuu ku hadlay dhamaan waa run Umar uu rumaysan waayay in isaga hadda run loo qoro warqadan uu qorayna uu leeyahay iska jira muslimiinta baa idinku soo socotee markaas ya rasuulullaahi sallallahu waa munaafiq ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay anaana qoorta ka jariyay igu siidaa markaas nabiga yiri soo moogid inuu badar ka qayb galay markaas saaleeda dadkii badar ka qayb galayna ilaahay uu yiri i'malu ma shaytum faqad ghafartu lakum hadalkaasi iyo mowqifka la taagan yahay iyo sida wax loo kala xukumay waxaad ka garan kartaa gaf buu galay weyn oo khiyaamo qaran ah laakiin haddana nabigu wuxuu leeyahay salaatu wasalaam uu idin jecel yahay runta uu idin sheegay maxabada ilaahayna qalbigiisa way ku jirtaa waxa dhici jirtay xilliga reer Bani Israa'iil laba nin baa waxay ahaayeen saaxiibo ama walaalay ahayn waxun bay isu ahaayeen labada nin caabid buu ahaa ilaahay buu aad u caabudi jiray ninna aad buu macsiyada iyo mushkilaadka aad ugu badnaa ninka caabidka markuu soo maray ninkan macsiyada sameynaya hal arrin buu dhihi jiray yaa waxa ka aqsar war macsiyadan iska yaree tiradii baad ka badisay dambiyada baa ka batay dambiga iska yaree markuu ku celceliyo markii dambe wuxuu war adigu dhageyso ma ilaahay baa ii ka soo diray maanaad ilaalisa adiga ani ilaahay dhaxdanada ka bax iska kaayda sidaada bay dhaaf markaas wuxuu yiri wallahi inuu ilaahay ku dambi dhaafeen waxan aad ku jirto wax lagu dhaafayaba ma ilaahay hadalkii aad buu uga carooday wuxuu yiri man alladhi yata'alla alay kan aniga imaamulaya ee igu dhaaranaya ee ilaahay ku dhaafi maayo naxariisteedii iyo raxmadeedii iyo qufraankiisa gacanta ku haya waa kuma kan dambiga galay bacda riwaayad waxay sheegayaan marka aakhirada la tagay in la yiri adiga soo igu maadan dhaarin waxba u dambi dhaafaynin amalkaaga oo dhan baa baaba laga dhigay aad sameysay
كي عصيان كي معصية كجرنا وحل الرحمة إذا كوجل أديك الجنة أديك مسلم كان مرة كقار مركز قف كاس وحكو حكمته وحي كاس ودعي سوا محي جريمة ولذلك النبي يقول الدفاع الجري dadka la leeyahay xilligaas dambi bay galeen oo dambiga lagu dheereeyo ilaa saamaha ilaa rasuulkiisa jacaylihiina ka leex waxa mararka qaar suurtagal ah tuhmeen qofka lagu xukmiyo macsiyad lagu xukmiyo oo aadan hubin hata nin la dhijiro Uthman bin Malik al-Ansari yaa wuxuu reerkiisa u ahaa imaam qowska isaga uu ka dhashay xaafadii deganayeen buu imaam u ahaa ninka wuu weynaaday daaba ka daba timid wuuna cuslaaday hilib badan baa fuulay aragina wuu soo gaabtay roobabka markay da'aan waadi baa u dhaxay isaga iyo masaajidka nabigu yiri kaleey salaatu salaam xiriya rasuulullaahi daana way timid waana cuslaaday aragina wuu soo gaabtay reerkaas aan ka dhashay imaamka aan u ahay markuu roobka yimaado waadigan ma gudbi kara awoodan ku gudba mali si aan gurigayga ugu tukado guriga waxaad iga samaysaa meel intaad adiga ku tukato aan anigu masaajid ahaan ugu tukado nabigu ka aqbal kaleey salaatu salaam wuu u yimid halkiiba markuu nabiga yimid bay saxaafadii waxay ogaatay inuu halka nabiga maanta marti u yahay halkiiba loogu wada yimid qadayarna waa loo sameeyay meeshiina wuu ku tukaday nabiga uu sameeyay ninka codsigiis ninba wuxuu weydiiyay dadkii ka soo qayb galay meesha Malik ibn Dukhshum maxaa ku dhacay xaafadana uu degan yahay wuuna og yahay nabi maxamed inuu maanta halkan marti u yahay muxuu iimaan laayahay ninba wuxuu ku yiri waa munaafiq ilaahi rasuulkiisana wuu neceb yahay markaasuu nabiga kaleey salaatu salaam wuxuu yiri maxaa saawlada hadhihin soo ma ogid inuu leeyahay laa ilaaha illa allah muhammadur rasuulullah markaas wuxuu yiri ilaahay rasuulkiisa iga og waa inkir kale ma ogtahay kaasuba diidan yahay ba warkiisa ilaahay rasuulkiisa iga og buu yiri inuu leeyahay in kale nin kala hadlo wuxuu yiri yaa rasuulullaahi munaafiqiinta ma aragtay iyo la fariista iyagu la sheekaystaa iyagu la qoslaa inna nara najahu wa nuhsahu lil munaafiqiin xaqaas buu wajigiisa iyo ma aragtay fadhigiisa iyo sheekadiisa qolada munaafiqiinta yu aad ugu laban yahay xaqaas ku maqan yahay inta badan markaas nabigu wuxuu leeyahay la ilaaha illa allah muhammadur rasuulullah yuriidu bidalika wajha allah arrinkaas laakiin ilaahay dartii buu u yiri maxaad u xukumaysan saa u leedihiin waxay ku tusinaysaa marka qoliyii hore macsiyada bay arkayeenba kuwan way ku tuhmeen kaliya inuu munaafiqiinta la soo socdo oo bay ku tuhmeen laakiin nabiga uu ku celiyay wuxuu yiri la ilaaha illa allah muhammadur rasuulullah buu leeyahay maxaad munaafiqnimada ugu xukumaysan adigu كل هذه الأمثلة وحكوا تصنيسا مرك عرورت هذا أهل كاجا أصحاب هذا ديجان كأتكون نشاي وأنت الله نقمص هذا دركت مسلم معصية قال يهرتها كقوسنين لا تيأس من رحمة الله ومد اللبات حداد كو أركتنها كو حكم إنه هل كان مشكلة هذا وهايو إنه بأهل النار كو يهينها كو حكم وحديع كرتقف كاسي إنه ذنوب تاسي وضه هذا إلهي الرسول كيسبب وجعليه محبة الله تر كذا وحي كم تهي ميزانك وين الجنة على جوجله نبي يا رسول الله ساعد قرما يدعيسا ما حد ديار تطيب المكد ويديني ساعد وين يدعوه ما كان يروح ما ديار سنين إلا أنني أحب الله ورسوله أنا وإلهي رسولك سبحانه جعله وحكى لنا هذا هي مجرى يعمل صالحا مركز وحكى كيري المرء مع من أحب قفك وحول صبيح دوناتك وجعليه سو إلهي رسولك سما جعليه مسلمين تي صادقين تبى الله صبيح دونتا أنت سمرك وحيلة تسنيسا مسلم كمعصية كجراي waxa kaaga aadan in ay tahay inaad ogaato inuu yahay muslim gafay toobadana u furan tahay qalad amalan salihan wa akhara sayyan asa Allah an yatuba alayhi Allah wa sallallahu wa sallam ala rasul al-bashir Muhammad ibn Abdullah kama amarakum Allah fi kitabih inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات برحمتك يا ارحم الراحمين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب